odayaasha dhaqanka deegaanka Xaaji Cabdi, Kax Cali iyo deegaanka Buur Dhuure ee u dhexeeya degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhulka ama goofta Mataan Cabdulle ay boob ku hayaan sida ay sheegeen shaqsi wata warqada been abuura. Kulan odayaashan ay ku yeesheen gudaha goofta Mataan Cabdulle ayaa xusay inaysan ogolaan doonin boob, balse kaliya ay ogol yihiin in deegaanka ay ku soo dhoweeyaan cid kasta oo rabta in deegaanka ay ka mid noqoto. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayay si wada jira kaga dalbadeen in ay wax ka qabtaan shaqsiga dhulboobka ku haya goofta Mataan Cabdulle oo sheegeen in dhowr fac halkaasi ay ku noolaayeen dadkan. Haddaba, mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sharaxaya marxaladaha dhulkaas uu soo maray, waxaana raaci doonaa qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Banaadir ee deegaan ahaan halkaasi ka soo jeeda. Dhirtan ayaan dhuxusha iyo qoryaha aan ka gurannaa, xoolaan ku ilaashannaa, halkan ayaan degannahay, cidna boobi karta ma leh. Dadka hawadaas beenta hayso oo ku hingoonayo warqad Maxamed Siyaad Barre u gooyey oo booba ay gobolka iyo tageen lacag ku qaateen, lacag ka dhiibeen, ay lacag ku soo qalqaashadeen dhul ninkiisa ah oo dhaxaltooya inaan dhul lagu helaynin, inay ogaadaanaan rabnaa nin kasta oo Soomaali ah oo hawadaas ku jirto oo higtaas hayso oo u dan leh gooftan deegaanka ah ee Mataan Cabdulle inay boobaan. Waxaan leenahay ka waantoobaano jirto dadka Soomaali oo dhan inayna boobaan ma rabaan, ee waa dad shakhsiyaala oo hunguri wado, hunguri doono. Waxaan leenahay kahara, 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 halkan iyo soo degtaan, daara dhaadheer ka dhisataan dhulka Mataan Cabdulle. Xoog kulama noolaa kartiin, ee waxaa kula noolaa kartiin macaamil iyo heshiis. Ninka nin walaalkiisa la heshiiyo ee la macaamilo ma diidanin, xabad kama qabno. Heshiis waa banaanya, heshiis xalaal waayo. Horta awalan marka hore dokumentiga ay sheegayaan, dokumenti waxaa ka horreeya dhul, dhulna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalkan ka taliyaysay markii Eer Cambuur iyo isku dileen militarigii Cali Ugaas Cabdulla loo dhiibay waddankan, duq magaalo looga dhigay. Warqadii Maxamed Siyaad Barre soo saaray kadibna dhul dambe la boobay lama arkin. Wixii ka horreeya Maxamed Siyaad Barre kansalay ay jidadka la rogaan nin abkiisi adoogiisi dhulkan ka dhaxlay ee asala ee Ilaahay makaniyey ay rabaan inay ku booban. Waxaan leenahay marka nimanka saas dhahaya iyo dacadaha tago waa naqaanaa. Dadkaana iskale masaakiinta waa arkaysiin bal fiirsha, ninkaasa maa ku dhashay maskiinkaa saas u yaal inuu xoogowna rabyaa ma aqbalayno. Waxaan leenahay haddii dowlad jirto, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, eeadaha abniga, gubernatoraha gobolka Banaadir, maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadaha guud ee Soomaaliya, dadkaasana laga qabto. Siyaad Barre ayaa uga cabanayo meel laga saaray. Waxaan baaq u diraynaa marka koowaad, dadkana dulmihay walaalaannahay, Soomaali waa walaalo, ninba meelow degan yahay oo abkiisi adoogiis ka dhaxlay ununa mahaan abkayna adoogayna ka dhaxlay, ninaan dhuxushiisa joogin ma jiro, unuka dhuxushaynaa joognaa. Shalay berigii uu joogay madaxweynihii dalkan xukumi jiray Maxamed Siyaad Barre aa boob nagula bilaabay. Haddaan ka hor nimid 83-dii wixii ka dambeeyey heshiisaa dhacay, wixii naqshad dhulka lagu fidiyene waa la kansalay. Waxaan leenahay naqshadii berigaas la kansalayaa beriga la noolayn, noolaamaysa ayaa la noolayn. Dadkan ma ongolo, waxay dadkan ongolayna noolaamayaane ha nagala leexiyaan leenna. Haddaan taas ka imaado, ninka shalay hadlaayey oo dowladda u calaacalaayey dowladda nagama kaa xigto, baarlamaanaan leedahay ununa baarlamaanaan leenna. Waxa naga dhexeeyo waa madaxweynaha, madaxweynow ninkaasi uu been kuu sheegin walax. Siyaadii la kansalay, siyaadii 3-dii la kansalay oo dowladda markaas jirta warqad ka soo saartay, waxaana la yiray dhul haddaa rabta habartiis heshiisa u horreeyo. Warqad heshiisa oo tilmaamayso milkiile iyo soo sharciyeeya iyo diriska xaqeed oo goofka 4-daar ka saaran ninkii wada walxowna la leh, laakiin ninkan wadan oo na dhacaayo yeeli mayno, aqbali mayno. Waa naqshad wacala
او سراكيشي محمد زياد بره هلك او قاضي اي دل كان كوفتشان وحانا لغا سو ساري وريكتو كو يمد علي واس عبدل نقشد داس يا وحي كو ساب سند انغا ما اوغولين مانا اقبلاينو وحا لان هاي دادك محايرا ها وكيلك نوغا ها دولك او لو ادمي او قبلك براندير مسولك اوغا ها دادك ان شعبك ها مسولكتين ديگان كان ها مسولكتين دادك دولمنا اي دولد او شاگا ان لاسكو افلغا دي ديگان كان رالا كميهن ها داك امستين وحا لان ها اذيكان ومك ديان انا جاكي انجلاي وحيا وحادني كعصنا هنا انا دولد محايرها دت كان اوكال ميسو وحادني كعصنا دت كان انا وحكا قبطه او توغدا انا وحكا قبطه دوكوميت تغودا دوكوميت يا ابترسيما لهينن هوبن وحا لوغو دير وا ابترسيما غوف اديرو له جرجر اي جهو له هي وحا ربنا ان باش لاسكفير شو او دتك ولالكا او دريسكا هو محايرها ديغانكي او دغناي لوغو يميداي ان دتك لغا علشا محايرها عصنينا waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed dadka raba inay dhulkan qaataan ha ka waan tuuban ayaan leenahay ilaahay ayaa ciqaab u soo dejinayo haday dhulkan ay mar labaad ay ku soo laabtaan lidalika waxaan leenahay waxaan odayaashii dhaqanka ee maanta isugu yimid deegaanada Haaji Cabdi kax Cali iyo deegaanka Buur Dheere ayaa hadalkooda intaas raaciyay in marna aysan ogolaan doonin warqada ay sheegeen inay yihiin kuwa been abuura odayaasha dhaqanka deegaanka Haaji Cabdi kax Cali iyo deegaanka Buur Dhuure ee u dhaxeeya degmada Kaaraan iyo deegaanka Gubadle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhulka ama goofta Mataan Cabdulle ay boob ku hayaan sida ay sheegeen shakhsi wata warqada been abuura kulan odayaashan ay ku yeesheen gudaha goofta Mataan Cabdulle ayaa xusay inaysan ogolaan doonin boob balse kaliya ay ogol yihiin in deegaanka ay ku soo dhaweeyaan cid kasta oo rabta in deegaanka ay ka mid noqoto dowladda federaalka Soomaaliya ayay si wada jira kaga dalbadeen in ay wax ka qabtaan shakhsiga dhulboobka ku haya goofta Mataan Cabdulle oo sheegeen in dhowr fac halkaasi ay ku noolaayeen dadkan haddaba mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka ayaa sharaxaya marxaladaha dhulkaas uu soo maray waxaana raaci doona qaar ka mid ah nabadoonnada gobolka Banaadir ee deegaan ahaan halkaasi ka soo jeeda dhirtan ayaan dhuxusha iyo qoryaha aan ka guranaa xoolaan ku ilaashanaa halkan ayaan degannahay cidna boobi karta ma leh dadka hawadaas beenta hayso oo ku hingoonaayo warqad Maxamed Siyaad Barre u gooyay oo booba ay gobolkiina tageen lacag ku qaateen lacag ka dhiibeen ay lacag ku soo qalqaashadeen dhul ninkiisa oo dhaxaltooyaa inaan dhul lagu helaynin inay ogaadaana rabnaa nin kasta oo Soomaali ah oo hawadaas ku jirto oo higtaas hayso oo u dan le gooftaan deegaanka ah ee Mataan Cabdulle inay boobaan waxaan leenahay ka waan toobaano jirto dadka Soomaali oo dhan inayna boobaan ma rabaan ee waa dad shakhsiyaala oo hunguri wado hunguri doono waxaan leenahay kahara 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 halkan iyo soo degtaan daara dhaadheer ka dhisataan dhulka Mataan Cabdulle xoog kulama noolaa kartiin ee waxaa kula noolaa kartiin macaamil iyo heshiis ninka nin walaalkiisa la heshiiyo ee la macaamilo ma diidanin xabad kama qabno heshiis waa banaaya heshiis xalaal waayo horta awalan marka hore dokumentiga ay sheegayaan dokumenti waxaa ka horreeya dhul dhulna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee dalkan ka taliyaysay markii Eercanbuur iyo isku dileen militarigi Cali Uwaas Cabdulla loo dhiibay waddankan duq magaalo looga dhigay warqadii Maxamed Siyaad Barre soo saaray kadibna dhul dambe la boobay lama arkin wixii ka horreeya Maxamed Siyaad Barre kansalay ay jidadka la rogaan nin abkiisi adoogiisi dhulkan ka dhaxlay ee asala ee Ilaahay makaniyay ay rabaan inay ku boobaan waxaa leenahay marka nimanka saas dhahaya iyo dacadaha tago waa naqaanaa dadkaana iskale masaakiinta waa arkaysiin bal fiirsha ninkaas ama ku dhashay maskiinka saas u yaal inuu xoogowna rabiyaa ma aqbalayno waxaan leenahay haddii dowlad jirto madaxweynaha ra-iisul wasaaraha wasiirka arrimaha gudaha ee adaha abniga gubernatoraha gobolka Banaadir maxkamadaha gobolka Banaadir maxkamadaha guud ee Soomaaliya dadkaasana laga qabto Siyaad Barre ayaa uga cabanayo meel laga saaray waxaan baaq u diraynaa marka koobaad dadkana dulmihay walaalaannahay Soomaali waa walaalo nimba meelow degan yahay oo abkiisi adoogiis ka dhaxlay
ونونا مهان أبكينا أدوغينا كدحال نينان دحوشي سجوغين مجرو ونوكا دحوشينا جوغنا شالاي بريغي أو جوغي مدحوينيه دل كان حكومة جري محمد سياد بره آباب نغولا باللاب هادان كهور نميد سياتن يو سدح دي وحي كدن بي هشي سادعي وحي نقصد لولك اللغو في ديانه والا كان سالي وحان لان هاي ونقصد دي بريغاس لكا سالي بريغا لنولين نولا ميسا يا لنولين دات كان مو انقول وحي دات كان انقولين نولا ما يعني هنه غلا اللي حيان لان هادان تاسك امادو ننك شالي هاد لاي او دولد او على علاي دولد نغا مكا حكتو بارلبانا لدى ونونا بارلبانا لنا وحنا نغدى هايو وماله وينا ماله وينا ونكاسو بنكوشي ولا سياتي سيدي لكن سالي سيدي سدالي لكن سالي او دولد مركز دور غتكا صار سارتي وحنا لايري رول هدار تهابرتيس هشيسا اور ورغت هشيسا او تلمام ميسو ملكيلي يا صوشر عيايا يا دريس حقيت او غوف كفر تركار كسارا نكي ودا ولا حونا له لكن نكي كان ودا او ندعاي يلي مينو اقبل مينو واو نقشد وعلى او سراكيش محمد زياد بر هلك او قادي اي دل كان كوفتشان وحانا لغا سو ساري وريكتو كو يمد علي واس عبدل نقشد داس يا وحي كو صاب سند انغا ما اونغولين mana aqbalayno waxaan leenahay dadkii maxaa jiraa wakiilka nooga ah dhulka oo loo idmay oo gobolka Baraandir masuulka uga ah dadkan shacabka ah masuulka tiin deegaankaana masuulka tiin dadka dulminaya dawladda u sheega in la isku aflagaadey deegaankeena raal kamihin hadda ka amustiina waxaan leenahay idinkana waa mugdiyaan anaga kiin galay waxaa idinka codsanaynaa in aad dawladda maxaa jiraa dadkan u kaalmeeyso waxaa idinka codsanaynaa dadkan inay wax ka qabato oo tuugadaan ay wax ka qabato dukumiintigooda dukumiinti abtirsiimo lahaynin hubin waxa loogu diray waa abtirsiimo goof adeer uu leeyahay jirjir iyo jahow leeyahay waxaan rabnaa in baash la iska fiirsho oo dadka walaalka oo diriska ah meesha maxaa jiraa deegaanka oo deganaa loogu yimiday in dadka laga celshaa maxaa jiraa codsanaynaa waxaan u sheegaynaa ummada Soomaaliyeed dadka raba inay dhulkan qaataan ha ka waan toobaan ayaan leenahay ilaahay ayaa ciqaab u soo dejinayo haday dhulkan ay mar labaad ku soo laabtaan lidaalika waxaan leenahay waxaan odayaashii dhaqanka ee maanta isugu yimid deegaanada Xaaji Cabdi Kaxcali iyo deegaanka Buur Dheere ayaa hadalkooda intaasii raaciyay in marna aysan ogolaan doonin warqada ay sheegeen inay yihiin kuwo been abuura ah